marka hore waa mahadsan tahay xiriirka wanaagsan aad soo sameysay. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqda dilalka muqdisho ka dhacay saakay ee ugaas Xuseen Maxamed iyo Maxamed Cumar oo isna ahaa nabadoon oo dadkaas oo dhan iyagu ahaa hal famil. Marka hore dilkaasi sida uu ku bilowday iyo wararka saxda ah, qofka adiga aad tahay, magacaada iyo halka aad joogtid. Security maadi aad u maasan tahay. Magacayga waa Abuukar Maxamuud Macalin Abuukar Bunka. Waxaa jooga dalka Koonfur Afrika, gudoomiyaha dhalinyarada dalka Koonfur Afrika aan dhahay. Saakay dhibaatooyinkii dhacay iyo dilalkii dhacay dadkii loo geystay waxay ahaayeen dad familkayga ah. Saakay wuxuu dib kugu horeeyay, wuxuu ka bilowday dilka waxaa loo geystay markii ugu horeeyay Allah u naxariistay ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo ilaaladiisa uu ahaa markaa wiil ilaalo u ahaa oo waalid u ahaa oo magiciisa lagu magacaabo Mahad Uusey. Markii lasoo qaaday kulli waxaa dilka geystay kooxo heebtoodana aan la garanayn. Dibka waxaa geystay kulli, waa dareemaysaa Muqdisho waxa ka socdo. Saakay dilka waxaa geystay laba wiil oo biskooladley ah. Dilka markii ugu horeysay waxaa lagu bilaabay wiilka ilaalada u ahaa ayaa lagu dhuftay xabadaha. Marka lagu dhuftay xabadaha wuxuu ku cararay meel baqaar ah sida la ii sheegay. Sidoo kale ugaaska waxaa lagu dhuftay asagana goobtiisa soo fadhiyo meel oo lagu shaaheeyo asigoo shaah ka cabaayo ayaa asagana dilka loogu geystay. Markii dilka loo geystay kadib waa lasoo qaaday meedkii ugaaska iyo wiilkii dhintay. Wiilka dhaawaca lagu qaaday sida la ii sheegay Mahad. Markii la geeyey isbitaalkana inuu ruux baxay ayaa la ii sheegay. Ugaaska iyo asaga waa lasoo qaaday, waxaa la keenay guriga ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud oo markaa ahaa marka degme uu ku yimay degmada Yaqshiid. Dilkii markaa kadib waxaa yimideen qaraabadii meeshii meedka waa la iskugu yimid. Sidoo kale waxaa meesha kun asna lagu dilay isheeg nabadoon Maxamed Cumar Caway oo markaa taasu waxay ahayd mid familka ah. Waxay ahaayeen dad uu calaashaan ka dhexeeyo shaqaaqa yar. Waya, dilka koowaad waxaa geystay koox aan heebtooda la garanaynin. Dabcan marka kooxdaas lagu magacaabana Muqdisho waxaa dilka geysto dilka noocaas oo kale rag ka tirsan Al-Shabaab oo Muqdisho dilka ka geysto. Dabcan taas markay dhacday kadib, midda labaad familka dhexdeeda ee ka dhacday haddana lagu dilay qof ka mid a dadkii familka ka mid ahaa murankaas Maxamed Cumar Caway. Okay. Sidoo kale waxaa jiray dhaawaca jiray oo dhaawacu waxaa laygu sheegay dhaawaca inuu ahaa saddex gabar yar iyo waxaa jiray iyo wiil qaraabe aheyn asagana lugta ugu dhacday iyo abtigay hooyaday la dhashay oo markaa asigana xabada dhaawaca gaartay isbitaal hadda lagu dabiibayo. Waaya, gudoomi waxaan kaa rabaa nabadoon Maxamed Cumar dadka dilay. Warbaahinta qaar ama dadka qaar waxay qorayaan in arrimo dhul familka uu isku haysto. Arrintaas iyo dilka nabadoonka Maxamed Cumar yaa dilay? Aad u mahadsan tahay wariye Timcade. Waa midda la rabaa in la soco taas. Dilkii nabadoon Maxamed Cumar Caway oo lagu dilay guriga ugaarska. Taasu dilkaasi ma aheen dil oo calaashaan oo dhul iyo waxyaabaasi ma aysan ahayn. Wuxuu ahaa dhalinyaro isdagaashan oo markaa asagana wuxuu tegay meedka iyo soo ugu imaan karaa meedka waxyaaba saas shaqaaqa saasaa jirta mugiya ma aheen wax dhul ah oo meeshaas ay ka jiray ama wax dhul laysku haysiinaysa meeshaas ka jiray. Waa dilal si lama filaan oo familka dhexdiisa ka dhex dhacay. Si fiican, haa, mid kelis ayay ahayd oo la filanayn wiil xataa dilkaasi. Waayahay gudoomiye, maadaama dilkan uu saakay dhacay kii hore ay geysteen Al-Shabaab, kan dambana ay geysteen rag ka tirsan familka dhexdiisa, cadaaladda idinku aad dalbanaysaan hadda ma waxay tahay in familku arrintiisa uga dhammeeyo oo meedka la aaso dadkaasna ay si caadi ah banaankay u joogaan, balse baaq ayaa jira oo aad dowladda u direyso? Aad u mahadsan tahay wariyey Sakariye Timcade. Horta hore midda aan ka hadlo midda kooxuhii hubeysnaa ee dilka geystay saakay oo u geystay ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo ilaaladiisa.
aan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in dadkii dilka geystay ee u geystay ugaas Xuseen Maxamed Daud iyo wiilka ilaalada u ahaa ee Maal Xuseen lagu magacaabo in ay dowladda ay gacan bir ahay ku soo qabtaan ee kaliya aan lagu simin oo dhintay ee Allaah u naxariisto. Ma inta badan goobaha wax lagu dilo waxaan ku aragnaa in qofka markii layska dilo la qaado layska soo aaso. Waxaan karmaynaa dowladda federaalka meesha uu dhibka ka dhacay in ay tagaan ciidamada amniga loo diro qorigii xabadii waxdishi waa la yaqaanaa lasoo qabto waa hubku waa rejistareysayaan sida noola sheegay in dilkii dadkii u geystay ugaas Xuseen Maxamed Daud iyo ilaaladiisa mahad uusay in ay gacanta ay ku soo dhigaan ee waajibaadka sharciga ee noo saaraan. Midda kale dhanka fimilka ahna middaasna ayaga xalka gaaraaya ayaga isku laabanaya qaraabada insha allah dulal. Laakiin midda kale ee loo geystay ugaas Xuseen Maxamed Daud ee ilaaladiisa wiilka uu waalidku ahaa ee mahad uusay lagu magacaabo in dowladda gacan ay ka geysato waayo ugaas uu ku jiray dadkii dastuurka wax ka dejiyey ee xildhibaanadii soo xulay waa wuxuu ahaa nin qaran. waxaan karmaynaa dowladda federaalka in ay si degdeg ah ay ku soo qabtaan shaqsiyaadkii dilka u geystay ugaas Xuseen Maxamed Daud ee aanan looga harin oo dhintay ee hala aaso. way aad u mahadsantahay. adaa mudan walaalkii.